geeridu waa shay xaq ah waxa ayna saameysaan oo la kasto oo dunidan Allah subxaana wa ta'ala uu ku abuuray balse qisadeena maanta waxay ka xanuun badan tahay qisooyin laga yaabo inaad horey ula soo kulantay iyada oo si gaar ah u taaban karta hooyooyinka iyo dhalaanka qasadan kuwa ku sugan Soomaaliya Allah u naxariistee Dr. Nadiira Cabdullaahi Aadan oo amarka Alle ku badbaadin jirtay haweenka iyo caruurta ayaa ugu dambeyntii laftigeeda u muraacday waxay ahayd dhaqtarada kaliya ee qaabilsan qaliimada badbaadinta hooyada iyo dhalaanka ee ka howlgali jirtay isbitaalka guud ee degmada Baran ee gobolka Sanaag Allah u naxariistee Dr. Nadiira Cabdullaahi oo 34 jir ahayd geerideeda ayay gilgishay magaalada iyo deegaanada ka tirsan gobolka Baran maadaama ay ahayd dhaqtarad qaabilsan haweenka iyo dhallaanka oo ka howlgali jirtay isbitaal ku yaala degmadaasi sababta Dr. Nadiira loogu qaaday isbitaal ku yaala magaalada Boosaaso ayay ahayd in ay iyadu codsatay sida uu saygeeda sheegay oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Maxamuud hayeeshee muddo dheer oo ay ka shaqeynaysay isbitaalka waxay si gaar ah xoogga u saartay in heelka umulraaca hooyada uu noqdo mid la yareeyo iyadoona si gaar ah u ahayd dhaqtarad fulisa qaliimada hooyooyinka aan sida caadiga ah u dhalin ee u baahan in lagu sameeyo qaliinka Dr. Nadiira Cabdullaahi kasakow in ay ahayd dhaqtarada kaliya ee haweenka u qaabilsan isbitaalkaasi ee ka shaqeynaysay waxaa intaasi u dheeraa inay ahayd gabar hadda ay noloshu bilow u tahay waxa ay aroos galeen iyada iyo saygeeda dhamaadka sanadka 2022 iyada oona haatan ku umulraacday ilmaheedii ugu horeeyay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun